daawada yaal habeen galab sax waxaan sameeyay sidoo kale gudka ka joogtaan kula soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa kula fuguri doono hadii awood ilaahay idmo waxyaabaha ugu dambeeyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee wada hadalladii iyo bayaanadii ay soo saareen waliba labadii masuul ee ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashid Cali Sharmaarka iyo waliba ra'iisul wasaarihii hore ahaana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas bal sida ay u arkaan reer Puntland iyo waliba reactionka arintaasi bayaankaasi ka yimid iyo wada hadalka meeshu maray barnaamijka waxaa marti iigu ah professor dabcan Sonkor Giire oo horey u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliya haddana ah gudoomiyaha hay'adda federalismka ee falanqaynta amniga dabcan gudoomiye u ah Sonkor garow aad joogtaa ku soo dhawow barnaamijkan gaarka ah sokorow teer iyo markii arrimuhu ka dhaceen Puntland doorashooyinkii iyo weliba xogaa gacan kaadalka yarkaha weli waxa joogta garowe xaaladda guud ee garowe iyo guud ahaan Puntland waa sahay xaaladdeedu hadda adoreno xaaladdu aad bay u soo dagaartay hadda una fiican tahay aan ugaan nabdoontahay ugana yididii la fiican tahay saayahay laba asbuuc iyo saddex asbuuc koor intii markii ay bilaabatay shaqaaqadii gacan kaadalka ahaa kadib baarlamaanku markii uu furay qodobo dastuur iyo murakad taagnaa iyo mucaaradka oo ayaguna ku jawaabay horeyn uga digay inay arrintaas haddii dhacdo ayaa gacan kaadii doonaan tiina way dhacday nasiib wanaag xabba joojin baa dhacday sida la socotaan xabba joojintaas waxaa kasoo shaqeeyey ismada gobolka Nugaal kadibna ay soo jeediyeen dhammaan ismada Puntland ay isu yimaadaan ismada Puntland qaybna waa timi qaybna weli maymaan intaa dhexdeedana waxaa yimid wafdi ballaaran oo mas-uuliyiin horkacayaan Cabdiweli Gaas ama Cabdirashiid iyo wasiir Cabdirashiid Arro oo hore waa wasiirkii ganacsiga ee federaalka halkaas waxaa ka bilowday marka wadahadal badan iyo soo jeedin iyo sida bayaanka ku aragtaan maantana waxay soo saareen bayaan kadib markii la tashaday dhammaan darafyada xaaladda la khusiisay ama intellectual ha noqdaan ama darafyada ha noqdaan ama sana rayidka ismo aqoonyahan siyaasi bayaankaasoo u muuqday ay ugu talagaleen inay maaragtay ay kala soo jeedina ka dhigaan wadatashi badanna ku yimid bayaankaasna maanta saaka ayuu soo baxay wixii ka dambeeyeena reactionka publica intaan ka warqabo waxaa very positive aad baa loogu riyaaqay waxayna u muuqatay dhammaan darafyada siyaasadda iyo xaaladii Puntland ay taagnayd waddo ku munaasib ah in loogu sii gudbiyo waayahay bar si dadweynuhu u fahmaan aan bal akhriyo laba mabaadi'da guud iyo waxay ka kala dhigeen guud ahaan iyo weliba waxyaabaha iyagu ay soo jeediyeen oo tala bixinta bal mabaadi'da guud ay soo saareen saddexdan mas-uul aan bal u akhriya shacabka hadaa la yiraahdo waxay yiraahdeen mabaadi'da guud waxay kasoo sheekeeyeen wadatashiga ay sameeyeen odayaasha ay la kulmeen madaxda dowladda Puntland ay la kulmeen oday dhaqameedka ay la kulmeen qaashi siyaasiyiinta wax garadka ay la kulmeen markii intaas oo dhan ay la kulmeen waxaa kasoo baxay macnaha mabaadi'da ay kasoo saareen waxaa ka mid ah sida ay qoreen waa in la dhowraa dowladnimada Puntland laga wada qayb qaataa ilaalinta xasiloonida nabadgelyada iyo wadajirka Puntland kow labo in dhammaan reer Puntland ka qayb qaataan difaaca gobolka Soor saddex in la badbaadiyo barnaamijka dimuqraatiyadda Puntland in laga maarmo xilligan furitaanka isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland halkaas dastuurka Puntland yara waa ka hor yimaaday in lagu heshiiyo lifaaq shanaad oo dhammaystiran barnaamijka dimuqraatiyadda iyadoo aan dib loogu noqon nidaamkii beelaha in lagu heshiiyo iyadoo nidaamka beelaha dib loogu noqon lifaaqa doorashada waaye in doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynaha ku dhacday xilligeedii ahaa 8 January 2024 dowladduna la timaado barnaamij qeexan oo lagu fulinayo ayay leeyihiin in laga heshiiyo guddiga doorashooyinka ee sanadka 2024 si xilligeeda ugu dhacdo doorashada intaasi maxaa yaa walwal ka muujiyay weli ilaa hadda xitaa wax walwal ka muujiyay ma ogin ma arag haddii jirtana laakiin dadkii aan maanta iyo saaka iyo ilaa iyo caawi fitis maqlaynay iyo rayiga guud ee dadweynuhu waxaad moodaa in bayaankan iyo wadatashigan bayaanka ku yimid wadatashi dheer inuu
ومقضوا مدعو عن تامع دمال درافية السياسة دا يستيكولر ساملية السياسة دا بونتلان مرا مرا مقليلة هذا التامع كوري من أمو ولا أما هذا الكسوشي لكن كلام مرك اللي فيه يسكر وانت تكور قبته دران كشعب كصومالي تي في ورك سوقر هي وحاكم ذا مسؤولين تام مرك إيمانه هي ماشة صدح ده هي وح مرك هرب اللبسه والقليين هوش ديارته وهذا الكلام إيمانه هي سد ذا كسوقر مرك يمادين أي أي مادين قاب بلوا from scratch أو وحر قوري هوش عم بحق قلبه أي سجل مرك هسكت أي أضياش لك كل ما قرطات تجب بقر كل سو كل ما دني لك كل ما أيجو أي سهل قامين هول أي قبتين سعد كودي هو راضي ياشي مكون جوبين مش إنه قمة ورين بالليل حكي ترى رماش ما حاشا وحاجو ريو في طلارة أو سواء دي بباقي اسم هذا النقال أو قبل كمود وكارل إسلام بشير يدمار اسم هذا قبل كمود وايدل با وقشه الرئي أو شيء كري إلا يعاور تشوجا ولي تشوجا أو مقالة خصوصا مركا وارون إن أي نحاول لما تقو إيمان لكن هول قبيعة هاي قيبنا خبصونتي ويقوين إذا حبا جوجنتي كور ريسي أو سلام إيسي إسلام غراسي هاي كل واقين سيدو كلم بغل برهاني سلدا سعيد هاي كوبا غير إن سيدك دقل سوي مادو إنتا صول وصيفة بيمادين إنتي كده بيسير مادانا هاي هاي باقا سيئو كلمات هاي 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 مد إسمان إيو عيوغو سياسينا وحا لدور بداي بالدور كسياسين تولي مركوري هاي غاتان تي إسمان ولو عدمانتا إيو قهانو إشير كودي إيو سلماتي كودا وعلي كولا هاي بلو واجوكتا هاي بلو واجوكتا مركي لسمعيان إسمانينا هاي إيو ملعوينا هاي دولة دي ملعوين كوريانتي أنتمي البرلمان فيو، مستمع رأي كسياسي ترى، بيان كانوا قلنا بيان النودي إنه طابنا يو، أمد والبقوسين لا يتابعن لا يكاي كتابين دارس ترى في أسفرة بدل لو كل دولي كل أمد أمد والبع وسكارة أو أنا عارف لعين وأدرس كري وحال دليل وإلا يهدف تام وحمارة الدين ما هي وحمارة طريني كورلا بنتركها. واي ان انت انا اوغد بنت لا سو جودينتودا قودبدي هران ولي هرت تاغنا waxay ka walwaleen oo diideen ama ay ka yimaadeen in dastuurkii la furo haddana waxay leeyihiin qodobada ku qoran in si dimuqraatiyada aan loogu noqon habki qabiliga ah doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo waqtiga harna waa la yaqaan waa loog yahay intu yahay hadaladoodaasi xogaa iska gidgidinay sidee markaa u soo gali kartaa hadii hata la yiraahdo dubduba loo qaato siyaasinta warkood way aad ay tahay soo jeedid xubad waxa weeyaan in aan dastuur ka furin oo aan maaratay oo sanoqon maaratay mid dawladdu inay ka furto ay u sameysato ayadu shaati kul filan ayadu ay baaratay maamulayso oo markii hore xabadu waxay u dhacday barnaamijka doorashooyinka in xisbiyada badan ay ka qabeen dood waxay kala waxaanu taagnayn in mucaarad badan ay u arkeen inay tahay barnaamij dawladdu ay ku maartay ka baroosanayso arrimahaas oo baaqay badan iyo dood badan baa saadka la soo socday marka duruu aakhirkii waa mid ka dhigay in xabadu ay dhacdo koox waxa weeye marka in aan dastuurkaas la furin balse dawladdu darafkeeda iyo doodeeda oo ah in ay u leedahay mandate واجبات الكوميديا هي مدام أولي أي وقت مدو شم بلادي إن شقوي كاس أي تاي شقوي أي كلنا ما يكرتو أو أي كفوي كرتو إن دور شوي ديمقراطية إنت أي سورتة اللي كرتو نك أسوي نك أي كم وقت بيت كلوعة هذه أي سورتة اللي كرتان واحد لوني يعني وسورتة اللي كرتان إن قابك ديمقراطية شكاي ولا ما يستلمو وسورتة اللي كرتان واحد يلو
دوله اي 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 إن sida ugu dhaqsaha badan looga qabto doorasho golaha deegaanka saddexda degme ee gobolka Nugaal ee ka harsan degmooyinkii diwaangelinta doorashada ay ka dhacday labo in sagaal urur siyaasadeed ee ka diwaan gashay Puntland ay noqonayaan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland muddo ah 5 sano kana qayb galayaan doorashada golaha wakiilada ee soo socda saddex in doorashadu u furan tahay qof kasto oo iskiis ah oo noqonaya musharax madaxweyne ku xigeen iyo xubin baarlamaan independent candidate afar waxay yiraahdeen in doorashada xildhibaanada gobolada Sool Sanaag iyo Cayn looga dambeeyo hoggaanka dhaqanka ee goboladaasi wabillahi tawfiiq ba yiraahdeen waxa ku saxiixan warmurtiyadkan dr Cabdulle Maxamed Cali Gaas madaxweynaha hore ee Puntland ahaana ra'iisul wasaaraha dawladda TFG da sidoo kale lambar 2 Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke Prime Ministerkii dawladdi Federaalka Government of Somalia iyo waliba Cabdirashid Maxamed wasiirkii hore ee dawladda Federaalka ee Soomaaliya inta markay marayso sokro siyaasiyinta laftirkooda raalahaw ayaga ku fiicna su'aasha sina weydiiyey laakiin adiga baan ku weydiinayaa maadaama wareysiga adiga aad ugu jirtid waxaad moodaa ku dhawday shaati laakiin ka dhaxtoranayaan hawsha oo ay leeyihiin independent musharax inuu tartami karo oo ayagu maadaama wax isbiya hadda ay safraha ku hayn sidoo kale dabcan inay leeyihiin independent gas ay xog ku saareen meesha ku soo dareen sidoo kale sagaalkii urur inaan la kala reebin ururadu ay gala mal dhigi kara madaxda laftirkooda maadaama xisbiyada hadda tartamay oo soo tuk tuk roonaada ay ku jirin shaata ayaga laftirkooda waa talanahay ايه لكن قضبنا سي او مثل ان حزبيه سيالك على يد داهي وهي كتوا بسادرين اها حزبيه يدرسوا القاف في هذا او دعيسي او اي لغو ولا قلحسنين لكن دولدو اي قوات كيس تلو بصوته وهي شانتي ان صد حزبي او دستور او شرعي ودقة يدرسوا إني صوب حياة ما إفافالي لي مو إفافالي بركم مغضو ما دام صدر الحزب عيهم تجمع أبريني تجمع لك أفضل بيهدنا وعيلا نغطيين الحوغة أقل عليا نوعي أيهلا لابد بكاسي وحيد نغطيين أي صد حزب كان يعني سنتين واحد نغضي صن حزب ومع صدر ليوري لما هو قدري لما تقول قبل كباري سنائك وحي أركي سامرك إني تاي إيه دور كل عين النقال ويا ربك إن ندور كلهاي صار كود ويا واحد درينس إن ندور كلهاي مدرك إن ندور كلهاي بس ما دام درينس هاي شيء ويا مش عايزه شيء دنا إن سيال كعزبلا ولا بانك والله ده سكده حال كيا إلا جد وعزبلا بشي هاي صدق هاي دولته وده بعدين إيش كان يكتب أنا شنتي إلا جالس خصو بعدين إيش كان كليا مش كله إن أي لافر ودك عن حزبين وكتب إنديبندنت يعني سياسيين فربضون وبنت هذا حزبين وكتب سياسي حزب الأفكار أو بعدين إلى هنا السبيس يكون رولا مالو سياسة ضد كذا الكلام سيدو كله اللي بعندو وهو بعدين إن أي هلا إن أيقو إنديبندنت يوس سياسي كان حزب بعدين على مبدأ يلا السياسة ضعين يوقف حقول إنه يسوي إنديبندنت يه موضوعه مكا arinta ay ee January sawaal kala adeeg kareysa oo ay hoos ka xariiqaysa inay dhicin wax ku darsiga sidii January ay dhacdo bayaan kale waxa mowduuc uu miisaanay yahay dhammaan darashada siyaasadeed ee Puntland jooga mid walba dareensi iyo waxa ka qabay xaalad siyaasadeed ee hadda jirta inay dawladis sokro adoo raali ah waa garan karnaa Soomaali baa leeyahay doorashada adduunka wadamada qowdda waaweyn oo dhaqaalaha aad ku farabadan baa doorashadu waqti ku qaadataa dhiftaa in billaan baad hadda joogtaa dabcan 8 February baa la rabaa doorasho in lagu qabto sida la fidgiray waxaan leeyahay xisbiyaha lagu galo sida talada dadka ay soo jeedinayaan madaxdan oo hadda horteena taala xisbiyaha lagu galo waqtigeedina hal qab si ku soo gali karta ma la dhigi kara ugu yaraan 6 bilood oo kaloderia loo baahan yahay oo hawshu si jeetamaysa my
haddaysan boqorkii simadii isu keenin dadkii siyaasiyiinta wax dhex mareen isla soo fariisin ha isla qadayaan hadday rabaan xataa maxay tartiib saxafeedkan ay soo saarayaan oo talabixinta isu keenidda isimada inay isu keenaan isimada ayagaa isu yeerta isimada qof siyaasi isuguma yeero dhaqanka puntland yaalla isimadana waa ka weyihiin puntland jooga waa ka weyihiin siyaasiyiin iyo dowladdaba hadday isu imaanayaan baaqa iyaga isaga kasoo dhexbaxay bay isugu yimaadaan protokolkooda inay yihiin marka maba laga filaya inay isu keeni karaan isimo hawshoodana maahan laakiin isimada wayla wada fashadeen way wada mareen ilaa ay qarday tageen ilaa iyo intii halkaa joogtay arkeen intii ka maqnayd wayla wada hadleen isu keeniddu ayaga marka hawl looga fadhiya ama ay tahay waajibaadkooda ama tabartooda maba hamba laakiin political level iyo siyaasiyiintii joogay puntland ama iyo dowladdii iyo shacabkii iyo xisbiyadii dhammaan wada tashi ay la tashadeen ayaa bayaankaana ugu soo baxay. aad baa umaadsan tahay sonkor giire. Dabcan sonkor waa aqoonyahan professor sonkor agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee soomaaliya haddana ah dabcan professor giire guddoomiyaha hay-adda federaalka falanqaynta amniga iyo weliba xasilinta insha allah aad baan kugu rajo weyn aad baan kugu mahadcelinaynaa guddoomiye waxaan rajaynaynaa bidlan guul iyo sharaf iyo wanaag dabcan in xaaladooda ay kusoo dhammaato aad baan ku mahadcelinayna giir maasha allah aad baa maasanta aad baa maasanta aniga iyo giir wada jira barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono waxaad leenaa sidaasi nabadgelyo sharta liked iyo followgana waa xaggiina iyo subscribe-ka sidaas iyo nabadgelyo.